Ra'iisul Wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa sheegay in la xirayo dhammaan goobaha ganacsiga ee aan muhiimka ahayn oo ay warshaduhu ku jiraan xilli waddankaasi uu la daalaa dhacayo xakamaynta faafitaanka cudurka safmarka ee coronavirus. Ra'iisul Wasaaraha Conte waxa uu shacabka u xaqiijiyay in dukaamada, farmasiyada, banaanka iyo adeega boostada ay sii shaqayn doonaan oo aan la xirin halwadeenno caafimaad oo u dhashay dalka Cuba oo ka kooban dhakhaatiir iyo kalkaaliyeyaal caafimaad ayaa sii wajahan gobolka Lombardia ee waqooyiga dalka Talyaaniga si ay gacan u siiyaan dhakhaatiirta Talyaaniga ah ee la tacaalaya cudurka coronavirus. Howlwadeennadani caafimaad oo gaaraya ilaa 50 ayaa ah kuwo inta badan la howlgeliyo xilliyada ay dhibaatooyinka ba'ani jiraan. Dowladda kumeelgaarka ah ee dalka Bolivia ayaa dib u dhigtay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi maadaama dalkaasi oo dhan laga bilaabo maanta la gelinayo karantiil. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka dalkaasi ayaa sheegaya in la hakiyo doorashadaasi muddo 2 isbuuc ah maadaama shacabka dalkaasi la gelin doono karantiil buuxa, balse ilaa haatan ma aysan sheegin xilliga ay dhici doonto doorashadaasi dib loo dhigay. Qaaradda Afrikana dalka Uganda ayaa xaqiijiyay qofkii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus uu soo ritay gudaha dalkaasi. Xukuumadda Kampala ayaa joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalkaasi uga imaanayay dibadda iyo sidoo kale dadka kasoo gudbaya xuduudka dhanka dhulka. Marsii horeysayna, wadamada Eritrea iyo Angola ayaa xaqiijiyay in cudurkaasi laga helay wadamadooda. Dalka Shiinaha, 46 qof oo hor leh ayaa laga helay cudurka coronavirus, balse dalkani ayaa marka laga reebo hal waxa ay xanuunkani kala yimaadeen dibadda, waana muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo dibadda kasoo laabtay. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurka ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in 98 qof oo hor leh oo cudurkaasi ku soo ritay gudaha dalkaasi. Tiradani ayaa muujinaysa sida faafitaanka cudurkaasi uu ugu sii yaraanayo gudaha dalkaasi, waxaana guud ahaan tirada dalkaasi ee cudurkaasi haleelay ay haatan gaaraysaa 8,897 qof. Dalka Australia ayaa isna noqday dalkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqay qorshe lagu baritaarayo dhaqaalaha dalkaasi si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee cudurkaasi coronavirus uu keeni karo. Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi Scott Morrison ayaa sheegay in dowladda dalkaasi ay diyaarinayso $110 bilyan oo lagu kabayo dhaqaalaha dadka iyo shirkadaha u dhaqaale ahaan saameeyay cudurkaasi. Maxamuud Salebaan, Somnius TV, Hargeysa.